gudoomiye ku xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka uu ciid Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo ay garab taagan yihiin mas-uuliyiinka tirsan xisbiga mucaaradka uu ciid ayaa goor dhaweyd halkani oo xarunta xafiiska xisbiga uu ciid ku leeyahay magaalada Hargeysa shir jira iyadoo ay ku qabteen waxay kaga hadleen sababta keentay in injineer Faisal Cali Waraabi iyo sidoo kale Professor Cali Khalif Kuleed madaxweynaha maamulka Khartoum inay ka qayb galaan shirkii lagaga hadlayay arrimaha Soomaaliya ee ka dhacay caasimada Brussels ee dalkaasi Belgium waxaana si guud u dulmaray ujeedada kulankaasi uu injineer Faisal Cali Waraabi uga qayb galay sidoo kalena waxa uu faahfaahin dheeraad ah warbaahinta kula wadaagay oo kulankii ay wada qaateen injineer Faisal Cali Waraabi gudoomiyaha xisbiga uu ciid iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaanu yidhi xisbiga uu ciid xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee uu ciid waa xisbi qaran oo ku shaqeeya mabaadi'da dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeerarka khuseeya axsaabta qaranka mar walbana heegan ugu jira ilaalinta qarannimada iyo madaxbannaanida jamhuuriyadda Soomaaliland xisbiga uu ciid kama mid aha xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi balse sida caadada u ah xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu ciid waxa uu mar walba xukuumadda hadda joogta iyo kuwii ka horeeyayba uu kala shaqeeyaa wixii uu u arko inay danta qaranku ku jirto xisbi ahaan anagu ma garab istaagno qof balse waxaanu garab istaagnaa dalka jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga u ciid injineer Faisal Cali Xuseen Faisal Cali Waraabe iyo Dr. Cali Khalif Galeed oo ka mid ahaa ay safar dhowaan ay ku tageen dalka Belgium caasimadiisa Brussels shir uga socday deeq bixiyayaasha dalka Soomaaliya balse waxay ahaayeen gudoomiyaha xisbiga uu ciid iyo professor Cali Khalif Galeed ee halkaasii u tageen inay ka dhaadhiciyaan isla mar ahaantaasina ay garab istaagaan dowladaha Soomaaliland raba in ay gaar wuxooga loo siiyo inay iyaguna pressure group u noqdaan oo ay halkaasii dibadda iyagoo shirka ka ahaa ay taageeraan xisbiga uu ciid ma aha xisbi mar walba ku foogan kala qaybinta bulshada reer Soomaaliland sida xisbiyada qaarkood ay mar walba mashquul ugu yihiin kala qaybinta bulshada reer Soomaaliland umana yaqaanaan taageerayaasheeda xisbiga uu ciid dalka jamhuuriyadda Soomaaliland jeegaan iyo giraan xisbiga uu ciid ma aha xisbi bixiyay kelmadaha foosha xun leh ee maanta cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland dibadda kaga hadaaqtamo oo noqotay kelmado nabur Soomaaliland ku noqda oo ay isticmaalaan cadawga Soomaaliland balse waxa bixiyay qaar ka mid ah walaalahayaga xisbiyada mucaaradka gudoomiyaha xisbiga uu ciid ma aha shaqsi looga boqo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland waana mas-uul ku caan baxay oo adeegida shacabiga iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waqtigiisa oo dhanna u hibeeyay ilaalinta qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kale gudoomiyaha xisbiga uu ciid waxa uu u mahadcelinayaa dhammaan shacabweynaha reer Soomaaliland ee taageerada buuxda la garab istaagay gudoomiyahooga una muujiyay kalsoonida buuxda ay ku qabaan gudoomiyaha xisbiga uu ciid waxa xusid mudan intii uu dalka Soomaaliland ku sugnaa ee uu talada xisbiyada qaranka oo uu xisbiga uu ciid oday ka ahaa jamhuuriyadda Soomaaliland inuu ahaa halyeyga markasta dalkan dhibaato ay la soo daristo qofka jamhuuriyadda Soomaaliland ka saara sida doorashooyinkii dalkan iskaga kala dambeeyey oo ay ka mid ahaayeen markii 58-ka cod lagu kala bixi waayey inuu ahaa gudoomiyihii aqbalay in madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin uu madaxweyne noqdo gudoomiyaha xisbiga uu ciid ma aha nin tala xumo ka soo baxday iyo cadaayo cabasho isaga ka timiday darteed iyo kursi doon uu dalkan 3 jeer buu madaxweyne u tartamay tala xumo ka soo baxday darteed dalkan dhiig uguma daadanin Faisal Cali Waraabe balse waxa xusid mudan in saaxiibadayada qaarkood doorashadii ugu horeeyay ee galaan ay dhiig ay ku daadiyeen marka qof maaha Faisal Cali Xuseen looga boqo maanta tala xumo isaga ka timiday iyo qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland wax lid ku ah qof looga baqayo ma aha waxaanu u sheegaynaa saaxiibadeeda xisbiyada mucaaradka ah talaabada uu Faisal Cali Waraabe qaaday ee ah inuu madaxweyne Farmaajo la kulmo waxa ay ahayd
mar walba xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan lagu cilcelin jiray anagu arinta tukarraq iyo dalka Soomaaliland wax kasto uga yimaada dalka Soomaaliya cid aan farmaajo ahayn kala ma hadlayno tii ayaanu ka dhabaynay malaha saaxiibadeed waxay ku farxi lahaayeen ama amaanta raali gelin lahayd inaanu xaaf iyo la kulanno Cabdi Wali Cali Gaas balse waxaanu anagu la kulmaynaa madaxweyne Muuse Biixi dhigiisa Soomaaliya waxaanu kala hadlaynaa qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland wixii intaa ka faafaasan iyo waxa weey shirkaasi wuxuu ku saabsanaana gudoomiyaha xisbiga wiciid isaga ayaa inoo faafaahin doona marka insha Allahu Ta'ala uu yimaado ugu dambeyntii gudoomiyaha kuxigeenka koowaad ee xisbiga wiciid Cabdi Naasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu sheegay in intii uu General Faisal Cali Waraabe ku sugnaa magaalada caasimadda ee Brussels schoolan ay wada qaateen Professor Cali Khalif Glade inay kaga wada hadleen arrimo xoog ah taasi oo lagu soo bandhigi doono kadib marka uu gudoomiyuhu yimaado magaalada caasimadda ee Hargeysa waa Khalid Yusuf Xasan Fantastic Carlson TV xarunta xisbiga wacdu ku leeyahay magaalada Hargeysa.